wasaaradda caafimaadka Soomaaliland oo kaashanaysa hay'adaha SWS HPA iyo sidoo kale UK Aid ayaa barnaamij wacyigelin caafimaad waxay ku qabteen magaalada Burco ee xarunta gobolka Tudor gaar ahaan xanaanada dhexe. Barnaamijkan wacyigelinta ayaa ku saabsanaa kor u qaadista baraaruga caafimaadka ee bulshada ee dhinaca xanaanooyinka iyo sidoo kale isbitaalada. Kulankan oo ay soo qaban qaabisay hay'adda SWS ayaa waxa uu goorintii baalkaasi ka hadlay isla markaasina faahfaahinta bixiyay ku xigeenka wasaaradda caafimaadka gobolka Tudor Cali Cabdullaahi Jaamac madaxa wacyigelinta wasaaradda Bukur Cawil Cumar iyo sidoo kale tokeysa galeeru ka socday hay'adda wadaniga SWS adeegan caafimaadka ee degmada Burcaamo gobolka Tudor ka socda in dadka loo sheego loogeysiyo mashruucan caafimaadka Burco ka socda ama gobolka Tudor oo doonaya Burco xalaal shine program bala 72 xanaano ayuu mashruucan support gareeyaa caawiya 72 xanaano waa degmada Burco ila miyiga magaalada 72 xanaano ayuu mashruucan support gareeyaa shan xanaano oo duwayne isbitaalka Burco qaybta dumarka dhalmada uu ku jiraa oo duwayne isbitaalka qaybta dhalmada uu ku jiraa mashruucan waa mashruuc bilaash ah xanaanooyinka dawladu waa bilaash dawooyin Yurub ayaa la wacyigelintii NGO gan SWS la kaysa imiga la joogo ayaa qaybtana qaabilsan qaybta wacyigelinta marka bulshada waxaan u sheegaynaa in mashruucan ka faa'iideystaan adeegan bilaashka qaybtii waxa ku jirta macal family plan-ka qaybtii kala gurinta dumarka hooyooyinka qalliinka loo sameeyay qaybtii talaalka qaybtii nafaqada isku dhameystiray waa barnaamij wacyigelin ah oo la idinku xaqiijinayo adeegyada caafimaad ee yaala goobaha caafimaadka ay idinku diyaarisay wasaaradda caafimaadku ee sida la idin sheegay dhammaan xanaanooyinka ee degmada Burco iyo Oodweyne waxa ka socda adeeg dhameystiran oo leh waxyaalihii loo baahnaa oo dhan sida tallaalkii daaweyntii nafaqeyntii iyo weliba qaybtii umulaha oo xanaano kasta oo ka mid ah xanaanooyinka ee degmada Burco waxa ku diyaara qaybtii dhammaan sidaa uga faa'iideysan lahaayeen xarumaha caafimaad oo hooyo kasta marka horena ay ku xidnaato xanaanada inta ay uurka leedahay xaaladeeda lala socdo marka dambena ay ku umusho goobaha loogu talagalay ee ah xanaanooyinka ta ugu dhowey ka helaysa adeegyada barnaamijku guud ahaan wuxuu ku saabsan yahay sidii ay bulshadeenu ugu baraarugi lahayd adeegyada caafimaadka ee ugu diyaarka isbitaalada iyo xanaanooyinka gobolka Togdheer Oodweyne iyo guud ahaanba Soomaaliland oo dhan laakiin gaar ahaan specifically programka wuxuu sii quseeyaa shay program Oodweyne iyo Burco iyo guud ahaanba xanaanooyinkeena adeegyada ku diyaarkaa bilaashka markasta laga heli karo si bulshada nuugu ogaahayd kadibna ay uga faa'iideysan lahaayeen waayo dadku waxaan ogeyn kama faa'iideysan karaan inay isbartaan adeegyada iyo bulshada inay isbartaan gaar ahaan hooyada iyo dhallaanka inay isbartaan geesta kale munaasabadaasi intay socotay waxa halkaas lagu soo bandhigay riwaayad hab masriixiyeed isla markaasina ka turjumaysa muhiimadda ay leedahay baraaruga bulshada ee adeegyada caafimaadka hooyada iyo dhallaanka ee lagu diyaariyay xanaanooyinka sidoo kale ee isbitaalada gobolka Tugdheer iyo gobolka Dadmareedda haa xanaanadu waa goob caafimaad waxa la yiri waa goob lagu daweeyo hooyada iyo dhallaanka hooyada iyo dhallaanka aniga taba hooyadayna lama daweyn aan baqura hoos baan ku dhashay markaasay ka kacday hooyaday intay xambaaratay ma garata maybe maayo lama raqulayo adiguna wallahi billahi xanaana siyaasadad kamil ka baxday waxaad ku talaaqmay baa sheekh caafimaadka ka muhiimsan anagu waxaanu ka talinaynaa farxadda qoyskaaga ubadka iyo hooyada iyo dhallaanka la taageero oo caafimaadkooda laga fikiraana waa farxadda qoyskaaga taadii kale waxaad sidii aad ku horay kaga dhinteen bay kaga gudayaan anuu wajarka aniga baan noo wacyigelintii wixii ku faahfaahinaya ha fariiso soo dhow fariiso poliska waran ka war xaaladaada intaar xaaladaydu wallahi way iska fiicantay waanan xanuunsanayaa waanad xanuunsanaysa maxaad intii hore ima weyday xanaanada maxaad ka timid Doktor miyina kama imanay magaalada ayaan joogay laakiin sheekhayga ayaa ii diiday sidaa darteed kadib waxaan noo yimi wacyigelinta wasaaradda caafimaadka sidaa darteed baan ku ogaaday goob caafimaad ilaado waxa weeyaan imi ka daba goor roon baa timi waxa weeyaan dad afar jeer xanaanada noogu timaadabay anagu adeeg bilaash aan bixinayna waxa weeyaan marka inaad afar jeer noo timaadabay ahayd hadii bal xaaladaada waan ku eegayaa waxa lagu waxaad u tiri
حنانا ده هتا يسمر تو أو ورقة رفرا كجوزة تو أو دكتور كلو قبيو أو سيدا لغو قلا أو أي سيدا كتشيف تو أو لغو نفقيو أو أي كسوك عضا يدي الموضة سعدان وابلاء شوحبا ومتفق عليه هذا مرحبا بكم محالي قبا هيا لغا لبقا كو سيرا وراغ نيرو صحيحاتي لغا بهي بس يا قبر ناصد لدك غفق إسلام كامان سيا وحان لي يابا وفي قولي حنانا ده هتا يسمر تو أو ورقة لغو يو balaato fiirso xanaanada hadii soo marto warqad loo gooyay dhaqtarka weyn loo gudbiyaan balaas kala saaro oo tabadeed sida lagu qolo islaanta ay ka soo kacday iyada ilmahooda socda lagu yeynayo ku imanaya oo xalaalay wax laga qaadayaana ma jiraan waa bilaash salaamad allah salaamu alaykum alaykum salaam haaji yaa qof allah bisi laa ya allah wa qasli allah maxaan dhalay karey maxaan dhalay maalatay haaji ilmeena quruxdiisa ha haye adigu iska war وخالد بكيلة وراركا فغانا رقا حرطة ستار تيفي برعو.